waxaan aad iyo aad aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aad ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa, maaha keligay inaan leeyahay, waa kugu taageeraynaa. Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aad qaadaba. Waynana u baahan nahay. Dalkeennu maaha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, maaha. Muxuu yidhi, Soomaali baan ahay, sandulaynta ma ogoli. Ninkii iga sarrownow siintaada magacale kama sugayee ogow. Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno oo aan sharciga ku dhaqno dadkeena. Dowlo, ehel bay rabtaa fanaan Soomaaliyeed Cabdidux Yuusuf ayaa yidhi, dowlo ehel bay rabtaa, aqoonyahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen, xoolo ugub ka gado ama curad aan iini iyo xumaan midda lagu ogeyn, oo micnaha halkaa uula jeedaa waa maxay? Dowlo ehel bay rabtaa, waxay rabtaa qof fikir leh. Dowlo ay dalab bay ku fadhidaa oo ay ku dhisan tahay. Wuxuu leeyahay, kolkaa maxay u baahan tahay? Aqoonyahan bay rabtaa. Aqoonyahan oo dhan uma baahne, aqoon ule bay rabtaa wey. Aqoonyahan aqoon ule dowlay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen, xoolo ugu ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxa weeye, waa inuu waayaarag ahaadaa ninka dowladda maamulaya, laakiin waa inuu ahaadaa mid daan lahayn, xumaan, musuq, waxboobis, cadaalad darro, mid aan ahayn ee ah cadaalad u sameeyay. Mudane Prime Minister, maanta waxaynu taagan nahay meel adag. Waxaynu taagan nahay doorashadaynu galaynaa maaha doorasha, waa mid dadban, waa mid u baahan inaynu inta isku duubanno cadaalad lagu keeno. Annaga hadda waad noo sheegtay, waxaan si degdeg ah waxaan kugu keenaynaa barnaamijka yaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacayseena u fulinayno. Waxa kale oo ah meesha ku jirta, annagu samayn mayno inaanu dadka kuraas bay ku fadhiyaan qaarku. Kuwa kuraasta ku fadhiya waa ku tartamaya, waa lagula tartamaya. Odhan mayno qofkii ha iska tago oo ma jirto ma odhanayno, laakiin waxa weeye waa lagula tartamayaa oo qof waliba wuu ku tartamayaa. Intaana waa leenahay. Waxaan filayaa hadalka waa la badiyey, hadalka waa la dhameeyey, hortay baa la dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha midowdo, nabadna ha ku noolaato, ha ku waarto, nabad ha leedahay.
aad iyo aad baan u mahadsanahay.